سفيركا سوماليلان ايه دالكا نور وي محمد محمود آدن او مانتا ورباهينتا كلاها دلي مغالا ده هرقيسا ايا سود وي حلكو مدحوناها سوماليلان امكا عابي مالنتي شلي وحنو مدحوناها وغم هادنق اي حلكا سي او اقمضي رون هانتي ارهن ادي اد او واناكسن او ان مدحوناها وغم هادنق ايو حلكا عصب ايو وي مغا عابي انان مردن بدي بوغن نقضو اي سفاردي نور وي او ان hawlihii aan awal ba wadi jiray aan halkii ka sii wada waxa weeyaan arrinkaasi uu ayna tusaysaa in madaxweynuhu xilka doonista aqoon raadinta wadanka in uu mas'uuliyad gaar ah iska saaray oo uu ku jihaysan yahay inuu amba jid soo helo hore u jiri jiray oo dadka lagu aqoonsado ama ina jid cusub oo arrimaha dibadda ku saabsan uu soo saa oo la baxay imka taas waxa ka mid ah markaa in la beddelo wakiiladii hore ee wadanka ku soo shaqeynayay oo kuwa cusub oo barnaamijka cusub ee madaxweynuhu doonayo inuu hirgeliyo la taabaqaadaya dib loo magacaabo aadna waan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dhanka kale safiirka oo la weydiiyey sida uu arko in xilka safiirka oo mar hore uu hayay mar labaad loo magacaabo ayaa waxa uu ku jawaabay horta waa nasiib oo maaragtay waa waxaan madaxweynahana uga mahadnaqayo in uu dib ii magacaabo sababtoo ah de kulley waxay noqon doontaa in qofku haddii uu shaqo wanaag lagu ogaa oo uu waddanka intii hore u xilka hayay ma garanaysaa waxaa 2004 ilaa 2012 ayaan safiir ahaa marka mashaariic la taaban karana markaa waddanka waan keenay waxaa ka mid ahayd shirkadii weyneyd ee asaanta oyel la oran jiray ee uu noorujiintu lahaayeen waxaa ka mid a tii sasmiga inoo qaaday cirka iyo dhulkaba inoo sawirtay TGS Novik oo imikana dhaatadii inoo haysa oo iyagu xilkeega haya inay noo ilaaliyaan marka tallaabooyinka iyo kuwa fara badan oo kale oo ahaa in aan xidhiirka dowladda Soomaaliland iyo Norway uu ahaa mid adag xilligaan anigu joogay waa sababo noqon kara in dib laygu soo magacaabo xilkii aan hore u hayay ugu dambeyntiina safiirku waxa uu bogaadiyey heshiiskii laga gaadhay colaadii deegaanka ceelaf weyn ee gobolka Sanaag waxana uu sheegay inay tahay guul weyn oo uu soo kordhay guud ahaanba Soomaaliland arrintaasi waa guul u soo hoyatay shacabiga reer Soomaaliland oo guul u soo hoyatay dowladda oo guul u soo hoyatay dadkeena waxaad ogtihiin meel haddaan nabadi ka jirin inaan aqoonsina imanayn maalgelinina imanayn sidaa darteed waa xilka doonista aqoonsigu wuxuu saaran yahay qof kasta oo muwaadina wuxuu ka saaran yahay inuu nabadda ilaaliyo wuxuu ka saaran yahay masalan tujaarteennu intay isku tagaan in mashaariic la arki karo sida masalan warshadda bibsiga oo kale warshadda sibirka oo kale warshadda haruurka oo kale yacni inta laysku tago waxyaabahaasi waxay keenayaan marka mashruuc malaayiin doolara waddanka uu ka jiro waxay keenaysaa in waddankeennii aqoonsigeennu u rabnay uu soo degdego maalgelintu soo degdegto nabaddaana ka aasaasa marka waxaan aad iyo aad u boorinayaa cid allaalii ciddii ka shaqaysay dowladda la shaqaysay suurto gelisay in aynu nabaddii ceelaf weyn dib loogu soo celiyo oo ay mahadiyaan caruurteenna iyo mustaqbalka kuwa iskuullada u baahan ee nabadda u baahan ee in la koriyo u baahan in beeraha loo qado u baahan oo ay colaadu ka baxda meesha cadowgeennana waxay ku tahay dhabarjab waayo maalintii wax yaroo qaladii naga dhacaanba adduunyada waa la wareejiyaa warkaas cadowga Soomaaliland wuu qaadaa wuu bumbuuniyaa wuxuu ka dhigaa in meesha lagu kala yaacayo marka arrinkani halkaa ka dhacay ee ay odayaashaasi sameeyeen ma aha wax meelso ku yaalla waa arrimaha ugu waaweyn ee maalgelinta iyo aqoonsigaba kow ka ah waana ku mahadsan Khaalid Mahad Aliili telefishinka sahan Hargeysa.